بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وعنا وراكسان داوديال مركز ودافها دوني داكا جوكتان ومركلة إيا برنامج كي مداشا كالسان وصي توصا إذن كي مانيا كالسان تي في ستودي سمقالة لندن برنامج كان مداشا كالسان داوديال وحانو كو قادا دقنا هدو موضوع عنو سلين هاي مركز حوبة هاي هاي اندير دلسارو سلام مركانا للاقي بسودو قود أهام ببرشوين تصوماليات حسي يشي تطبات كان إيا برنامج كي مداشا كالسان ودين تبادنو قبارتين آلا با إنا نكو قادا دقنا arrimaha siyaasadda ee isbarkan ee guud ahaan ba Soomaaliya todobaadkan waa uu ka duwan yahay si aad uga barateen waxaan jecelahay inaan la qaybsano mowduuc aan runtii aan markaan idin soo bandhigay runtii aad garan doontaan isla markaana aad iyo aad u xanuun badan oo ku saabsan tan iyo dagaaladii Soomaaliya ka dhacay sanadkii 1919kii Soomaali badan ayaa u soo kala hayaantay wadamada galbeedka iyo Yurub iyagoo markaan nolol iyo soo raadsanay waxa mustaqbalka ay ku dhisan hase yeeshee soo gaaritaankii wadamada la soo gaaray ee dabcan aanu ka helay guriyo caafimaad waxbarasho iyo wax kasta oo aasaas u ah nolosha ayaa in badan haddana inaga inaga mid ah ama da'yarteena Soomaaliyeed ka mid ah aanay ka faa'iideysan fursada sidii la rabay inay uga faa'iideystaan maantana waxa ay ku dambeeyeen ama ay ku sugan yihiin xabsiyada dunida oo ay ku kala baahsan yihiin khaasatan waxaanu focus ka saari doonaa wadankan Ingiriiska iyo guud ahaanba wadamada Yurub macnuhu waxa weeye daayirta Soomaaliyeed ee maanta ku sugan xabsiyada dabcan waxaan fahmi karaa xabsi marka aad tiraahdo markaaba waxa shaashada maskaxdaada ku soo dhacaysa cid kaliya ee dhibto ay ku dhacaysay ama xanuunka la qaybsanayay ay tahay hooyo Soomaaliyeed iyo aba Soomaaliyeed guud ahaan aan iraahdo waalidka Soomaalida waa hagaag barnaamijkaas aadka u xanuunka badan leh qeyrada leh in ilmahaagi dabcan waad garan kartaa aad soo korisay waxbarashadii ku soo dadaashay inuu mustaqbal fiican oo waalidkiisa dalkiisa iyo dadkiisa intaba anfaca aad waqti badan u gelisay oo maanta ku sugan xabsi ka mid ah xabsiyada caalamka aan ilaahay waliba gaar ahaan waddankan Ingiriiska runtii aad iyo aad ayay u xanuun badan tahay todobaadkan barnaamijka madasha kalsan arrimahaas ayaanu jecelnahay inaanu ku faaqidno oo inta aanu ka gaarno aanu ka iftiimino wixii tala iyo tusaalana aad idinku oo daawadayaashii aad noo soo gudbisan nagalana qayb qaadataan aan markan soo dhaweeyo madasha igal qayb galaysa oo ah san ka dhawaajiyay haweenka Soomaaliyeed waxay u dhiban yihiin waxay u nugul yihiin dhibta haday noqoto dagaalada sokeeyay cid ugu horeysa dhibta ay ku dhacday waa maatida oo ay ka yihiin hooyada Soomaaliyeed iyo ubadka Soomaaliyeed dhibtani markaa waxay hooy u tahay inta badan haweenka Soomaaliyeed oo iyagu markaas marka ilmahoogi oo xabsiga galo la tacaala aan ku soo dhaweeyo dhanka midig aan ka bilaabo Shankaroon Yuusuf oo kamida in haweenka Soomaaliyeed ee degan waddanka Ingiriiska kana mida urur lagu magacaabo Mother and Child Welfare Organization oo ka dhisan waddanka Ingiriiska sidoo kale waxa in bartanka fadhida Naciima Cali Xareed oo iyaduna kamida ururkaas sidoo kale Riyad Daahir ayaa iyaduna kamida waxaan jecelahay bal guud ahaan barnaamijkan inaan ku qaada dhigno arrimaha khuseeya xabsiyada iyo waxa ay da'yarta Soomaaliyeed kala kulmaan marka ay xabsiyada tagaan inta badanna haweenkan dabcan caawa igala qayb qaadanaya fadhigan studio-ha Kalsan TV oo ku leeyahay magaalada London waxa iyagu aan u soo doortay saddexdan haween waxa iyagu inta badan ay ku mashquulsan yihiin waqtigooda badan ay galiyeen sida ay ugu booqan lahaayeen ama ka warheyn lahaayeen ubadka Soomaaliyeed ee ku sugan xabsiyada aan ku soo dhaweeyay midigtan aan ka bilaabo Shankaroon ku soo dhaweeyay studio-hayaga magaalada London mashallah assalamu alaykum waxaan u mahadcelinaa TV-ga Kalsan iyo walaalkay Faisal alxamdulillah yahay assalamu alaykum soo dhawaada aad baad mahadsantahay Naciima Cali Xareed assalaamu calaykum waxaan ku salaamaa salaanta islaamka allahumma salli ala muhammad wa ala alihi wa sahbihi sallam waxaan anigana si gaar ah ugu mahadcelinayaa wariyaha caanka ee Faisal iyo TV-ga caalamiga ee iyo milkiigiisa iyo shaqaaliisa Kalsan TV ayaa u mahadsantahay ugu dambeyn Riyad Daahir assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh dhammaan inta hawada naga dhageysanaysa ama naga daawanaysa Kalsan TV shaqaalihiisa wariyaha caanka Faisal ee caawa maanta nagu macsuumay ee maaragtay barnaamijkiisa haalhay maaragtay halista ah ee maaragtay taabanaya arrimaha bulshada ee caruurteena hooyanka xanuunkooda aad ayaad u mahadsantihiin sida aad nolosha shaqaynaysaana waa idinkaga mahadcelinaynaa way aan idinkana sidoo kale aan bahda Kalsan gaar ahaan isugu heeg magaaladna iyo shaqaalaha guud ahaanba waanu idinka mahadcelinaynaa in barnaamijkan caawa aanu gundhigiisa haynaay waa da'yarta Soomaaliyeed iyo xabsiyada ku jira aan qiyaas ahaan intaynu sidaynu ka warqabno ragga muslimka marka la qiyaaso tirahaan siday dabcan Naciiman ay had ka wada warqabtaan 1400
أما أفريتهم كنا نداهدو تقياسنا هذا يس أدنى هذا يسحدو أرجع أيه كوسو كان حبسية ذا هل كهوان أهانا قياس أهانا لو قياسي ويران أفركون أهواني ويسوقي ترى مركها سومالي مسلمين ضد آ إن مركها ده إنه عرفت إيو ضد كله إيه مركها إن كوتشي حبسية إنه كان نمانو بل إن أون نمانو دائرة السوماليات إيو لباتوين كأي كلا كل مان إن حبسية ذا درك يوكي نعم عن كوريو والله هو أرين هو ترى أد emotional way حبسي هو ترى مفيعنا سيدات وقتها هو دل يرد إن أنا هو ترى أد هدو حوسي بدين يهيم بو detention center كأو يسوعين إنلو إلي سوماليا إن كو جدها كجرينا وحيستان كال difference هي كال حكم حكم دير حكم ير حكم سبيت محكمة إيه ويسوجرين واقعد إن ما كا إن محل هاي إيشك أرنتا صرت أنا قاعدة يعني هو تعبت ما دام أوركان أنا هنا ما أدري أنجيل ويل في organization أنا عاو أي فندر كي أساسي أوركا واقعد إن إتعبت أنا اللي بعت هذا ما كا حبسي كسيدة هذا ترى وش أتوارو السيج كود بي أنا سميني وأنا أنا جي دول عليه يركا هذا مالتك وكل عبد الله مالتك هاي تيجي لي أو إيش زهر جروب بدن نلا وعي شكرون كل استرياد أن نلاق قيمة وحدين قرش كرتيار كوكب حواسي 65000 واي وأن هل كي عنك وحبسي كجرا واقرتي ترى ذا نواسي ذا هذا شكتي مركب ما كلا سهران أيق ما ريح كران سومالي مرة وان بركي أودي إن واي لما هيل كرتير قان واقرتي لكن ليس أهم إنه سوق بين أنت سهر أيق قرال الله هيا وين عم بدك رهاليا أن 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 سيو أن أن شكرون سيو sababta ugu weyn ee ilmaha Soomaaliyeed ee daayirta Soomaaliyeed ee saan ka dhawaajinay inta badan xogaal waa hooyada Soomaaliyeed ba xogaal waa maxaa sabab in ilmaha Soomaaliyeed oo xabsi kalo een wallahi good question wax fiican waaye waxa ugu sababa hadii aan fiirinay ururkanaga oo aan daba galnay oo fiirinay carruur Soomaaliyeed waxay raadiyeen wax la doon easy money waayo hooyo heysta abu heysta wax kama qan male easy money waxa waa sidoo kale lacag degdeg ah waxa geeyay barnaanka waasaas milisha kala saaxiib kale ayaa suuqa gelinayo ama asagii aan ku enjoy gareynay oo rabo inuu wax la gado saas ayuu ku galaayaa daroogada gadaan waasaas dhibaatooyinka haysta maanta waasaas arur waxa jirto hooyo aabale oo warran aan maqleynin oo lifestyle ka UK lifestyle kiisa jecel marka dhibaatooyinka haysta aad iyo aad ay u farabadanta wax fudud ma aha sidee ku tagaan ama taleefan u xadaaya ama daroog u gadaaya ama dagaal u galay asagii uu caadi ahayn and easy money معناها هو إن علمه أو لعك فضد أو ناس هو شقيسن شقى وضد أو ما يربى الله ما أورن كرا لعك أو سي لا أقول بتير أو كهلو مركا ميانا مركا الأورن كرين أما ما شيء نكاسو بعكرين إن والدك باهدي علمه وأي كلا قرصوي هنا أما جاب دير باول حي أنسيه إن رياض أنا والله إن أنا قلت بقول أيه إن وش نكاجا و waxaa maratay aad u culus una xanuun badan in caruurta iyo waalidku waxaad moodaa in wadanka aan taaganahay dartiis wadiga aan ku jirnaa inuu kala gaab yar kala siinayo laakiin waxa jira in waalidiin badan oo maratay aad u haysta caruurti taragreenay waxa rabaan siinayaan hada waxaan maqli jiray in dunyada caruurta la soo celiyay dadka caruur lama celi karo horta caruurta nada Soomaalida saasa horta ugu badan ugu badan yihiin waalidiin iyo raba oo ahmiyad u haya oo jecel oo caruurta soo jeedinaya oo rabo in meerad wanaagsan meel wanaagsan ka gaaraan waxbarashadii iyo maaraynta horumarkii iyo magaci iyo diintii barayaan ayaa maaraynta ay cararayaan marka Ilaahay subxaanahu wa ta'aala horta loo soo celiyo caruurtan leenahay amiin sakali in waalid walba ay waanu kale wuxuu rabaa hooyo walba ama aabo walba inuu ilmihiisi hanto oo cishto haddana ma dhacdo taa waa su'aashan kaliya oo la isweydiinayo maxay u dhici weyday inuu hooyada iyo aabo ilmaha hanto hooyo walba waa ooyneysaa waan ognaa waan ka warqabnaa ilmaheennuna markay xabsiga galaan ama jeelka galaan dib u qoomameen dib u shalayaan qaar baa wax maynara lagu xiraa oo aan saa usoo qoto dheeraad laakiin magaca kaga dhintaa marka waxyaabaha iyo wax lamida hadaan hadda faahfaahino aan leenahay in waalidiintu isu timaaday ka fiicnaa lahayd oo aan weli lihirin oo aan weli ku talin jirno oo aan rabno inaan qamiitanada badan inta u badan aan sameyn ay aan jecelnahay inay aasay qalbi ahaan soo waxay qarinayaan ay waalidku soo saaraan si caruurtii loola kaalmeeyo ama aan caruurta xataa u baraarujin waalid waxa jiro ubadkiisii xabsiga ku jira ku dhahaya diyaarad baan saaray dalka waa kama qan yahay
ولكن محل كريس مركا بروبلم كيس واك طبعا وارنت هذا عم حط درسها يعني ارنت ارنت ايزي ماني اكل يعني مو حير كدر صنايا ان ارنت عيال كينا ما شاء الله و فيري كليفر وحير عيال وقلت ايش كيا قلت ده ان ايش كمركا ان وحا ايزي ماني جو حا دعو اونلاين وحلا ده لعكت لو قدر سفيراي هواي وحان جوجو كأها عنو غير عقون إيه وده دي 16 إنه هو يده بنك إنت أوفرتي لغوصو شويتي لي 5000 بان يا أوصو شوي مر نينكالي واي هو يده استدمنت جي عربتي وحيتر العقتا عن تيكا تيمت أنا جي نلسو حيرتي حفيس كينة تيمت هالكام وحيتر ساسي ساسي جرتني معوي وحان سميا لاير كمركا أوقود بالنوح وده هاي ويلكا والدلا لعقتنا دي بنكيغا قبصدين أو باركلس بنكيغا وإنو يحافدك قرتان سيدك دك إيه مركا لعقت إلمها oo isumaniga ehelay waxa ugu badan transfer ka online kale isku transferayo oo ninka ganga oo ka adeeganaayo online shopping ka sameysanaayo alaab ku gadanaayo wiilkina oo ka qaadanaayo kaarka iyo binkiisi hooyadina uu u sheegay kirin xanuunahaayo dibna hooyada marba in loo geysto asagana inuu isbitaadiyo raba marka age ka ayaa qaldan arurteena taas ahaan ay horto jirto in waxaanu ku tagaan wax easy gaas eh waxay ku tagaan dagaal yar waxay ku tagaan group oo macnaha aktar amal cunug inuu iska dhigo oo adigoo kalmaanta la dhahay wax isku soo sameey Faisal dukaankan galtus inaad tahay nin raga een macnaha waxyaabahaas aniga markaa dhex galay la sheekaystay een waa ciyaal aad u naxariis badan una fiican kana soo bixi kara si degdeg ah hadii ay helaan dad power haysto ama community ama activity ama youth club u sameeyo ama waqtiyada ay soo baxayaan mashquuliyo ay dibadeeyaan een riyad wax ka dhowrsay aan arin uu ka ka fogaayno wacyigelinta kooda ku saabsan horta waalidada Soomaaliyeed ma ku baraarugsan yihiin in arinkani aw yahay in inta in badan la qarin lahaa ama diyaarad la saar lahaa ama la wadan lahaa holiday bu kuma qan yahay idan wax laga yoo laba reer oo dirisa oo cunug inta la waayay aad subax ku xigaad wadi soo tiray hebel agu ma qayay lagu holiday bu kuma qayay iyagoo macnaha dadka ay waalidiin marka xanuun ay dareemeen inay sheegaan oo yiraahdaan ilmahayga xabsi ku jira halkay kaalmo ay ka dalbi lahayeen illa hadna ku baraarugsan marka waalidada Soomaaliyeed waxaan u sameeyna family wax la program oo bil walba waxaan sameynaa in wax la dhaho aqoonsigaarsi haddii u dambeysa kalbiye badan hada waqti u hesho Iran way ku jirtaa waxa dhacdo in macnaha hooyadaas waa laga gudbaa xilliga jahliga hooyada waxay tahay message-keeda in ay u gudbiso hooyada kale si ay u hesho caawinaad waqtigi macnaha la qarin jiray ayaa laga soo gudbaa aaminsanahay hooyo kastan ay hadda tahay in hooyada kale la xiriirto si isku caawiyaan carruurta u hayso hooyada kale xabsiga u tagto hooyada kale duucunigeeda hospital ku jiro macnaha hadda waxaan noqonay unit waa gartay oo waan ku gudubnay xilligi oo xishoodka badnaa xilli waxa imaanay oo aad iyo aad iyo aad xasaasiyad u leh oo caawinaad badan la kala helay sax oo yoyin badan isku imaadaan isku calool xumaadaan wax isla qabsadaan in arintaasna ay tahay arin macnaha inay hooyo kasto caawin dhigaysanayso message keenna ama dibkeesna dibkeeda dibkeeda mahday marka hooyada diba waa dibkeena inay way in dibkaasina ku jirnaa marka dareenka ugu horeeyay ee hooyada Soomaaliyeed ee ilmaheedii oo muddo soo haysatay oo wax dhiba aanu ku qabin marka aan aruurta xigta la yiraahdo ama booliska uu socmo xabsiga loogu sheego dareen intee lagu sameeyaysaa dan siiyo een wallahi horta easy maaha marka cunugaagu guri joogo ee askar inta ku soo gargaraacdo ay ku dhahan hebel hebel ma tahay ama hebel hebel aawe iridka inta laga furan dhaw ha hebel hebel ma jooga ha mar alla markay magaci sheegan oo soo galaan ay cunugi jeebeyaan hooyo Soomaaliyeed oo urteedii cunugeedii wallahi xanuun ka badan inuu si jirin xabsku u tago waxa ka xanuun badan caruurta guriga ugu imaanaya askarta hooyada horteeda laga wadanay la ka tiiradeenay wax ka calool xuma badan hooyo Soomaaliyeed ay mari lahayd qurbu u maleen ma inay jirtaa aniga markaad naxmi in badan wad booqateen waad ugu tagteen xabsiyadii aan ilmihi oo dabcan jooga waa la idin ogolaado ururkiina waa urur wadankana ka sharciyeysan oo waliba khaasatan arimahaas aan in badan ku mashquulshan markaad ilmihi u tagtaan eed wareysataan maxaa hadalhaynta ugu badan ama ka cabanayaan ama fariimaha idin soo dhiibaan maxaa ka mid ah horta aniga waxa aad ii taabtay caruurta aan waalidka lahayn booqasho helin visit macnaha ama wax lacag helin akoonkooda ku dhicin wax letter helin wa dareemi kartaa xanuunka isbitaal adoo ku jirtay adoo xabsi ku jirtay oo lagu iimaan sidee noqolad adan ku yidina oo wariye amaant wa arin wa kartaa aad u xanuun badan taas ayaa aniga horta aad ii taabatay cunugan waxa ugu xanuun badan in haa saddex shay waay marka lagu keen xabsiga waxa sugeysa maxkamad ma ogid lagu xukumi doono een albaabada marka isxiraayaan oo qol mugdi lagu gelinayo waalidkina ka dheer waa aad awalwal badan tahay een waqtiga maxkamaddu sugeysid
وقتي وحكم كوكو دعو سد حس اي او حنون بدن عرورت ان غدها كل شي كستي واي انا لا كلمي عرورت اسي تابتن وعرورت ان والد كلين كان والد كله ويك وحي كو تري لعق وحي ادري در وحي ادري تليفون وحي كشقينيسا ويل سدها غريغا وخناناني سو كلي ما شاء الله اما نينك كبرك بدنا البابده غراعي اسوالا انه هداون مياي كم دان هويدي ولا هذا في عن كوميونيكيشن كود سي في عنادين بس اشوف في عنه وهلا لكن متك انن ادنا دبا كلين كاس اي اد ايتابت واي ilikeed ku soo noqonaysa marka aan waad tagteen waad aragteen in kii waalidkiisa uu daba socday dabcan wajiga ay aragtida macallina kii kale ee rafaadkaas iyo dibka ku jira maxaa ka geysatay kaalmo ee tamartiina dabcan kaalmo aad u weyn waaye macnaha prison numberkiisa ka qortaa warqada u dirna hooyooyin badan oo hadda waxa jirta hooyo badan oo la yiraahdo oo maanta intu kusoo koobi karin xawe ciisa ardo shamso qamar heebo oo gumaad cilinaa inay lacag account-koodi ku diraan oo dhuunka saxba uma dhicin xabsi dheer uu ku jiraa inta soo sanee ka qayb qaata hadii ay run idinka tahay action sameeya taas ayaan horta sameeyay waxaan ku noqnoqdaa xataa marka caruurta kala ma sii waqti badan ayaa isaga siiya si aan farxadiisa u soo celiyo ama uu dareemo in aan visit maanta u imaaneyno oo aniga aan hooyadiis labaad ahay inkasta hooyada beddeli karin markay ka dhimatay laakiin still aan wili u ahay wili u yahaysan wiilkayga taas ayaan macnaha aniga aad iyo aad way an riyad an soo jeesto an xiriir nooceed marka la leedihiin local police-ka ama xabsiyada ama deegaanada aad leedihiin Soomaalidu ugu badan tahay ee asaameynta arrinkan ay ku leedahay wax an xiriir ma leedihiin local police-ka ama dadka ay wax wanaagsan waa la leeyahay waana police-ka dhormaro nagala qayb qaatay xataa meetinno iyo maartay aan isugu nimid events-yadu waa nagala qayb kalaan warbixinta caruurta waa la siinaa cunugii maaratay warbixintiisa la waayay waa ka wareysanaa way gudahayno anagana gudaha markaan galno waa maaratay waa noola gudbiya macnaha xiriirkeena guud maanta aad u fiican yahay booliska laakiin waxaa jira waalidiin iyaga ruuxooda ana jeclayn in arrimahooda hoos ahaaneed inuu booliska uu soo daaqiyo marka saas darteed ayaa lagu kalifi karin inaan xataa ilmihii ama ana warbixinta isoo gudbiyaan xataa aan banaanka soo dhigi karin yani in anaga gudaha ahaanteena qayb ahaanteena aan ka caawino ma halay oo noqos ahaan u caawino oo maarta anaga visibility waa anaga waxaan aan xog gisana waxa dadka gudahiisa iska day dibadii dalka gudahiisa in wax gaarsiina xataa dhacday marka please waxa aad yahay xiriirkeena muhiimaa hadii u fiican yahay xiriirka police iska dhaafay muslim jablar aan xiriir fiican leenahay iyo xabsiga dijiyo xabsiyada dhan in aan la xiriirnay in hooyada cunugeeda visit booking garan karin xataa uu diido inuu arko in uu imaamka jimcaha inta u tago hooyada qofku dhaanta male saaxiibkay kaaga fiican saaxiibkay kusoo xir waa hooyada xiriir aad ayay nolosha shaqeeyaan labadaas dhinac maanta waxa kuma ilinaya ma hadas usugnaati ilaahay in oo police kinna aaminay oo macnaha ay ayagina ay cilmiin la xiray inoo soo refer gareeyaan ay dhahaan cunugaas maanta meeshaas joogo ama u taga oo qaata 80 hour community service annagana lagu soo qoro oo cunugii isbeddel sameeyo markuu arko hooyo visit loo booking gareynayo hooyo ooyneyso hooyo cunugeeda hadda laga xiray hooyo maxkamad leh la taliyo oo noqdaan maasha Allah marka xiriir aad iyo aad u fiican hadda naga dhexeeyo way in arinta ku saabsan marka in xabsiyada iyo daayirta Soomaalidu hadda bilaabmay maaha oo in Soomaalidu 22 sano ugu dambeeyay wadanka way joogan mas'alada marka hadda waalidada Soomaaliyeed iyo daayirta Soomaaliyeed way ku baraarugeen waxyaalaha fudud ee xabsiga lagu gali karo mas'alada ku baraarugeen een wallahi wax badan ayaa isbeddel jira soo taayta hooyooyinka naftigooda een markii ilmihii la xiro oo ama dariska laga xiro ama qof kale laga xiro ay la socoto informationka u jeeddo in ciyaal la xiray oo la soo daayay caruurtii mar hadii la xiro la soo daayay hooyadu waxay isku dayaysaa inay lacag waruuriso ay wadanka dhan ka bixiso soo taayta ciyaalkan mar ana markay xabiska galaan ay soo noqdaan hadaan environment-igaas laga bedelin oo gacan la siin oo waxa ayaga ay jecel yihiin gacan lagu siinin jidku ku noqonaa marka way bartaan xabiska xabiskiisu yahay waay gurigooda labaad uu yahay horey gabaal u soconaya waxaan rabaa inaan ka wacdi geliyo meesha aad iga raali ahaanay hooyooyinka Soomaaliyeed hadii caruurta laga xiro maaha inay inkaaraan balaay kugu dhacday war ilaahay ku cadaabo maaha waxaaseed wax socdo shaqeynaya maaha war cunugan hadii la xiro wuu yar yahay adayna waa ahaan jirtay adar waa sameyn jirtay ilmaha u duceeya oo ilmaha daba socdo oo ha inkaarno xabiska waa la xiray uma tagay hadhihin war cunugaagii
حيوان من إسكدهاي هويين وحبرتاتين أم وأولاد ديني نحريص سمايست هويين كسوما الله الله ويسوقين وعروت اللي جحرة أو إجنورت كأ أو قرين بعينو جيني إكسبت إنهان هدي اللي حرة قرا ديرو سمي سو ده كده ناس سمي قرب كأ واحد سب ما واحد نقدر نقول سب وعي أنا ولا جي ستيشن بتجي ولا جي اللي محرن لكن هاد الدقيق ده عدل يوقف اللي حرة أطعو أنا عيب وما أركب بك ويريا ساعة قرت كي قال واحد ما لكن وإن قرت كي واحد لقى برتا عروت اسمه كي سو بحده ويدي أبي إيه عونا ما هنو أبي هو يدي كوال ويلكي ورحه هو يدي الأتراء محنق بنا ويلكي ورحه مركا حوقا وحاجر وح اسفهان حماء أبائي هو يدي عنو قاس الحير ومدى الحاجر أنا وحمد أن كدر سنة وحتى إن ورنت دولا شيء إن يعني أمر كود دعاء محو كود على مرة لكن سيدا أغا كبنا صح أما أنا دع قلت كاد دعاء وصندب أغن نقوني وحنو وعرور حرطنا كود الشيء وحواي سوسايتي اي كجيران وسوسايتي انا و كسوكرني معها سو مركو حل ربا ان اسكو دوبني لخيرو ان الدفاع دو ديفنجرس انو غاغا ديفنس سوسايسو انو غاغا و ان ترهدا اهويو ذس ميستيك واتس ميس اوريدي نيكست هذا تو كودا ماتو فيوتشر كذا كيف فكر سي اذن اقول لابن مد كلي ميل وحن تس المهاده اذا ديله كراي اذا ديله وحن او افتيمي المهاده ان مارته او سمين كرو وا سمين كرتا وحبرش ديب او لابو نولشاده كب ريو هو اولادك سوغس انت نول هيغا فايديسو اني والد كو دحان ابو نو كو هلاي هويدا ما وحان ارغني ابو هبرتي اي ديسارايا اي هبي هويي اد ميلاتو ابان اد ميش والد كو اد بيشان وايو المهو وداد وحجرا 184 قران كي نقتيميه تفسير دي وداد نيم لوغو تغي حد الاولاد دي سي علمي براي بسنه اولادي دخل كدحد وامر الله وانا نرهنا الله يكونوا هذي. ها ومعنا مهمة دو. مهمة دو وين عروض تودعي سنة حبسي ده هذي قلنا الله جهرن إن لب المول الرجليا سين الدب بيجا دب ونقن وضلا. وين نعيمة مشرتها إن أوجانتها ضعير سومالي دو حبسي دين لجو حكومة أنت أوقتها مشرتها. مشران أنت إلا جود قياسي كتار ترى هن رفلي أما أما مورالي كل اللي طبعاً وقت وقت كل دودة هاي مورالي ولا أرتوري هل مدي أقوله هم بلية الدولة دعسب هاي ثابتة إيرجانا داوي دي سينا وهم بلية واي فرماج أيام أرتوري أنا عتك ولا عليه كهلا يا عتك أوينك سوماليات هل هم بلية الدولة دعسب ما إلوين إن وهم بلية إنه إيرجانا كلا هذا يسوي حسوسي سي وحن لي يا أرتوري سيدي شعبك وكوج على ذين إله كوج على ذو شعبك أنا إيه دلني رضنا قلبك هيك جبينين دلني رضا هذا حبسك دائم كوكورن oo dalka dibadda ku dhibaateysan oo 25 ama 20 years lagu xukumay oo 10 sano ay dhameystan in dhii uga dhaceen darbiga cadaasi u fiirsanaayeen lagu ogol yahay cabsiyada adduunka kale sida China oo kale in maxal da Jamaica kale weel la baxaan maxabiistooda qarashku ku baxan waan soo qiimeen waa 65,000 bishii sanadkii maxaa u maray transfer cunug ha waa 1 million waa ku baxay 10 cunug inaad la baxdan ama 20 cunug oo aad u dhisato xabsi oo arurtaasi aad dib u soo dejis ayaan ka asanaya madaxweynaha cusub markuu anaha xilka la wareego oo si fiican u istaago inuu ka bilaabo dhallaanka ku dhibaateysan daafaha adduunka ha noqoto Liibiya ha noqoto South Africa ha noqoto xabsiyada ha noqoto Talyaaniga inuu taas shaqada hadduu bilaabo dowladdaasi waxay noqonaysaa dowladdu xisan hooyadana la socoto markay baarlamaanka lagu sheegaa waa hooyo hooyada macnaa marka dawladda lagu dhahay waa hooyo hooyo arurtan hooyadii dhallaanka noo isla socdaan hadii taas ay noqoto arurtas life uu ku xukuman oo su'aashas ay weydiisay ay tahay waxaan ka codsanayaa codkay dheer codkayga gaaban macnaha in waa uu dawlad bad loo celi arurtas madama inta ay mustaqbal ku yeesan markay cunug la dhahay life ku xukuman tahay mental loo kale to noqonaa cunuga uu isla hadlayaa macnaha hooyadii waxba kama qaban karto hooyo awdi bilayso ee hooyo quraan isisaar hooyo macnaha hadaladii hooyada hooyada markay leeyahay cunugeeda macnaha way ka hartay dibkiya ka batay ana hooyada waxaan garab siinaa markuu cunuga la umar saddex mar noqdo ama stroke ku dhacay window ugu taagnayd is warniyo saana sameeyna nin weyna tahay xabsiga waxa jirta shaqo lagu dhaxabeyo wax barasho taalo intii aan maqli wayso maantada ma kuma raacay hooyada waxaan ku leeyahay ana wani ina mar dambe waqtigeeyo ku geliyo arurteeda iga dayacmayso oo macaan nin weyna tahay adiga laakiin hooyoyinka ma sameeyaan hooyo aad u qalbi jilcan tahay hooyo waa hooyo macnaha mar walba calool xun mar walba aad dareemi kartid ani walaahi been kuma sheegay Faisal oo arintan doctor aad iyo aad ay u soo noqotaa ii taabataa waligeen oo ka shaqeyn doona il aan ka dhinto een waxaan haddana aan macnaha arintan aan ka bixin tobiga waxaan kaaga meed celinaya barnaamijka mar walba waxaan jeclaan lahaa inaan ku soo noqotaa bishi hal mar oo dhalinyarada aan ku keenay baraarujin oo kale baraarujo marka en ma jiraan way hadaynu en
كوي الله حكم أوكله إنه هكذا كبرنا كوا أنت كسب بحين مجالد اللي جوسه داية أوكله أو أما وعي جنا دوس ميسان أما كور هيسان مش هيتسكان أما حاله دو رادر عكس ميسان بشان أدي أت كوا شيء يجرو واي كوا هذا ويل كم كوا شيء جاي أوكله واحد جرت أتي إنه قدرني أو يركع عبد الله أدو عاوي مالتك كمبيوتر هذا وسي قد بي شقوين في عنك شقيستان إلا هير إنه جسك العقف في عنك هذا صدق كسرت كي معنا وقتي كنت جسوي عشتي عروت كلام سي عاونا هاي هنقطة وحبر شذي كي كسب يقول تاعي إن أنا هوري ليس كفير ما أنتي حاسو بحاجة أنا قا فيصل كم شقينا حبسي جذها حاك شقينا عود إيه إنك ما كو جذها كجرو ما كو كسب مركو قصي سعذبه سد حداس أي أسبوع صارنا سد حداس أنا عروت أنا قلش قيس هذا وبدين عنج على تي في قبل إنه كوسو عزمي دهنا إن شاء الله runtii aan aad baan u xiiseynayaa in aan arko carurtaas oo ka soo baxday oo runtii aan waayay aragnimadoodii iyo wixii ay kala kulmeen xabsiga inaan daawadayaasha aanu la qabsano khadka telefoonku dabcan waa wadnaan doona san jecelahay aan shaashadana lambarka ayaa saaran waxaan aad u xiiseyn lahaa maan aad u raadin lahaa waalidinta Soomaaliyeed ee xabsiga ubadkooda ay ku jiraan in ay nala qabsadaan barnaamijkana ay naga soo qayb qaataan khadka telefoonkuna waa idin furanyay way aan waxaan aad uga xumahay kuma koobna Soomaalida in daayirta Soomaaliyeed ee dabcan in xabsiida ku jira wadankan Ingiriisan in waxaan inaan noo soo urgan khadka iskaalka inuu naga qayb galo in Maxamed Sheekh Dhaqan Daahir oo isaguna ah masuul Soomaaliyeed oo degan in wadanka Norway gaar ahaan magaalada Oslo oo maanta uu noo balansanaa inuu khadka naga qayb galo arrimahaasna aan wada qaada dhigno laakiin khadka ka xun awgeed waan ka in cudurtaaranayna in khadku idii furan yahay waan naga la soo qayb qaadan kartaa in waxaan jecelahay marka inaan Norway bi taasay Norway maxay ma sha Allah wax farxad leh oo maqlo walaalkay dhaqane Norway wadanka ka imid waa wadan aad u soo shaqeeyay waa wadan macnaha aan jecelahay inaan la kulmo xabsiyadiisa ama wada shaqeynna dhex mari doonto hadda waxaan azumeen oo rabay aqoonsigaas inaan qabano sida xabsiyada Yurub ay u shaqeeyaan oo Sweden iyo Denmark filan holan ayaan ka helnay azmad sadanka bisha ayaan ku beeganahay waa garti macnaha arintan oo hadda walaalkeena waan jeclaan lahaa inuu qad ka soo gala asagana oo wax yar nooga taabto magaalada Norway waa magaaladeedii iyay li kar Norge waan idin salaamayaa reer Norway reer Oslo inta ifirsanayso magacayga taqaano waxaan leeyahay aad u maasatiin dhawaan oo idin iman doona insha Allah way an daawadaha u horeeya khadka telefoonka ku jira ayaan fursada siinaya adoo magaca ku bilaabaya daawada waa qadka toos baad soo gali kartaa asalaamu calaykum waraxma calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu magacaygu waa Fartuun Cilmi Faarax Fartuun Cilmi Faarax waxaan leeyahay gabdhaha waa maasay walaal Fartuun waxaan jeclahay waxaan maleynayaa codkaagu aad buu noogu yaryahay waxaan jeclahay codkaagu wax yar inaad kor noogu qaado fadlan hayl codkayga hadda sheegay si fiican hadda waa toos baan ku maqlayaa gabdhaha waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin howl adag ayaad haystaan waa hawl ay gabeen dad adinkeedii ka horreeyay waxaana idin leeyahay hawshan waa hawl ay Soomaaliya u baahan tahay ilmahay ugu u baahan yihiin qoysasku u baahan yihiin iskuulada waxaan gabdhaha aad iyo aad kale ugu mahadcelinayaa inay maaragtay haddii isaasoo kale ilmaha wax looga baahan yahay ay nala soo xariiraan oon maaragtay u kaalmayna xabsiyada diyaar baana hooyooyinaanahay marka shankar iyo iskaana si qasaya u salaamaya walaal sayo salaamaya fartuun maxaad waayay aragnimo ama experience aad ka leedahay ubadka Soomaaliyeed ee xabsiyada ku jira maxaa wax uun inaad raad kala kulantay ama ay ku soo martay wallahi horta waan arkay xabsiyada waan tagay anoo ugu tagay dad maaragtay xigta iyo ah ama maaragtay saaxiiba laakiin fiili horta waxaan awliba tagay gobollo fogfog ayaan ugu tagay waan soo arkay Soomaaliya ajnabi badan oo muslimiin oo meesha ka xiran sida matig haamo kalaan tagay tentian tagay waxaan tagay weesisha fog oo yorksha dhinacyadaasa marka waan kala kulmay dad badan oo dhalinyaraha ku xiran qaarna inay ku waansoodeen ayaan soo arkay qaarna waxaan soo arkay inay maaragtay wali ciyaalnimadii ku jirto marka aad iyo aad ayaan horta programka wax xiiseynayo aniga gabdhahaba marka Faisal waxaan ku leeyahay programka aniga aad ayuu uga qayb qaadan doonaa bulshada Soomaaliyeed ee maaragtay inuu bannaanka ku yaalaan iyo kuwa soo korayo iyagoo raba inay ku qaataan maaragtay 10 wanaagsan
marka waxaan leeyahay gabdhahan hawshan noo haystaan noo sii haya nalana xiriira meel kastoo aad joogtaan inaad maarata way aad baad mahadsan tahay waxaan jeclaan lahaa fartuun lambarkaaga ayay codsadeen gabdhuhu si ay kuula soo xidhaan deegaanka aad ka degan tahay iyo wada shaqeyn londonaan deganahay sawdiisti baan deganahay marka lambarkayguna waxaan u malaynayaainamada farsamada jooga ayaa lambarkaa kaa qori doona aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay ma insha allah waxay heli kartaa shankaro iyo isfaada heli karta insha allah way aad baad mahadsan tahay walaal wada shaqeyn bay ka dhawaajisay oo weliba london iyo soomaaliya dabcan aad bay ugu badan yihin dhibtana dhib hal meel ama hal space ku kooban maaha waa wax soomaaliya o dhan waa saamaysay si aad uga qayb qaataan marka si aad iskugu daydaan inaad arrintan aad u ballaadhisaan wada shaqaynta faysalo horta hore dadka waxay u bateen qaar oo insha allah ah oo action ahayn waa marka ka hadlo runta emotional wax la dhaho walaashay furtun horta aaday umahadsan tahay dareenkeeda noo soo gudbisay ila soo xiriiray tiri aada uga mahadcelinaya laakiin aniga 2013 markii training aan sameynaynay oo mentor noqonayno xabsiyada laiskugu wacaayay applicationada dadka qaybinaya ururkeena ahayd walaalkay iyo maxaa la dhahaa ii sheeg iyo dad badan ayaa waxay sameynayeen in aan dadkii ku majgareyno inay qof qofba la hadasho la sheekaysato wax la qabato waxaa dhacday xataa in aan muslim aid oo kale ramadaanka 85 xabsiga ku taal ingiriiska inaan bakajka ramadaanka aan u xirno aniga walaalahay oon tus bixiyey catarka yaroo marsanaayo cadiga uu ku cadaynaayo kaartiliinigii salihii qamaarka gabdhaha loo xiranayaan waxyaabahaas inaan bakajka u xirayna ramadaanka waa bil ka kheyr badan ma lahan markii aan wacay waxaan xasuustaa inay walaashay shankaroon iyo riyaad iyo maxaa la dhahaa gabar yaroo xamdi la dhaho oo jaamacadda dhiganaysay inay iigu imaadeen laakiin iigu sugaya tirada 10 qofood oo ka qayb qaatay 85 brisbane oo aad dareemi kartaa xabsiga london ku yaallo 85 xabsi muslimiinta la tirinayana ay ahayn dad aada u tiro badan xabsi kasta dhahe 280 tirada aan tirinayno ha noqoto waxyaabaha anta kuu soo sheego kale kalandarigoo kale tusbixii ayd kursigii dacooyinkii maxaa la dhahaa cadigii waxyaabaha qofkii u geysa bisha ramadaan waa dareemi kartaa farxad uu dareemayo taas ahaan ayay waxay dhihi jireen insha allah waa imaanaynaa action ma jirin hooyooyinka marka caawa waxaan leeyahay idhegeysanaya hooyo waxaa jirto 10 hooyo oo noo rajays garaysan xabsiya dhaadheer ku xiran caruurtooda 10 sano faysalo 10 sano wax ka badan wallaahi markaan raacay aniga aada horta calool xumaaday waxaana maanta wada celinayaa hooyooyinka kartida leh oo hooyooyinka badan ee maanta rabin inaan magacooda xataa sheego laakiin haddii ii ogolaadaan aan rabay inaan insha allah la kulmi doonaan hooyooyin kalena aan keeni doono waxaa dhacday travelka ku baxay keliya waa 300 band bisha markii cunigeeda soo salaamayso weeki waxay u direysaa cunigka 30 band hooyadaas ma dhantaa inkamkeeda markaan usoo bandhiga o dhaha hooyoaan nahnay hooyoy hooyada kale unaxariiso xataa bil aan ka bixino min 10 band 20 band adna wax kuma tirin hooyada kale waxba u tartay waxaa laga yaabaa inay dib noogu soo noqon marka hooyooyinkaas waxaan jeclahay caawa inay ka noqon insha allah way fiican tahay actionna ay ku daraan way aad baad mahadsantahaydaawada xiga ayaa fursada siinaya halo asalaamu calaykum calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu waa lasoo dhawo khadka toos baad ugu jirta ado magacaa ku bilaabaya waa magacayga hodan badeela jarankan kaala soo hadlaya hodan soo dhawo waan dhowahay waan ku salaamaya adiga gabdhaha kula jooga salaamullah barnaamijka mar dhow baan kusoo biiray laakiin xabsigu ka hadlayaa dhalinyarada xabsiga walaal aad baan uga naxaa wallaahi dhalinyarada soomaalida meel kasta dhib baa ku haysataa qaar bad bay ku dhammaanayaan qaar xabsi bay ku dhimanayaan qaar xabad baa lagu dilayaa xabsiga habeen dhaweyd baan daraawaday habeen hore miyay ahayd xabsi ingiriiska ku yaallo laga waramayay jarmalku ka waramayeen aada baan uga naxay wallaahi waa gartay nin le wax kasta wixii laga helayay dabeed oo dhan meeshan baan ka helaa buu yidhi hadday darooga tahay hadday baraakajini tahay markaas waa mashaakil weeyaan haysta dadka soomaalida meel kasta marka hadan seela looga badbaadin karaa marka innaga focuska barnaamijka wuxuu saaran yahay da'yarta soomaaliyeed da'yarta soomaaliyeed ee dabcan hareerahaaga jooga iyo waddanka iyo soomaali ahaanba guud ahaan daayarta soomaaliyeed seen looga badbaadin karaa inay ku dhacaan dembiyadaas aakhirkana xabsi ku dambeeyaan wallaahi anigu waa wiilal waan haystay aada baan uga naxaa markaan wiilashaas kale warkooda maqlo
لكن محلوقة بتبادين كرا ما حيتي إنك أيام دبت عبورة إن فاميليا دا أيام دبت عبورة يا أبي ويسكت جاي صامر يشقى ودانا نيا هو يدي كريم عروتك سيدين يا هو يدي عروتي يدو س مرك هراء سقابنا يعني حتى عروت ورته ده بربلايم كأي كعبورة يعني بربلايم كلامه تسع عروت طلبه قف كده حيا وين تكلف وقعت علمها بربلايم كأدي جاي نك ين قف كده مرة ورده حيا إن عروت الدرين تمها حيتي قولي هادي عروتي ديب كهاي ستو دبدو عراريا دبدنا محاوي جوغا تدكا باسي عروتك هاي سنة يبلايا دا سينة يدروغا ايو موديا نحاريس مركا والد كوين عروتو دا نحاريسو ياشان يغو او انا مرنا منا ديب توسين مويس كل حقب سنة يانو يدونا ويديرسا عروتي باي عبيه كحمينيسا عبيهن هو يدب عروتي كحمينيا عروتي وحن مفهن سنة مركاس عروت واحد كل ما تي دجال كل حياة قفك دمر أيه ينيك كل شو جاية كل حد ما نيا واحد مرك واحد هذا هي والدته وأنا يدحته ده مرك رأيك بلعبان سأوبت كنا يوجد بيان وحنا كسن هذا الأد بعد ما صن تايو كأجمع عيني هذا أو تشيرمني نجسوا عايسي هواي ما أنت بدن لقدر واتشني أنا كذب على نفتي وحاجة هواي كان إن بدن أن جرب كسي حاجة ما هذا مرك أنا يعني إن وسؤال ماشي تاجر وإللي سويدي وبعض ولا شيء هذا الأذى وما تصنت هاي ورنت وحيابها رير بربرك وحو قيب كي هاي دولين تعرفتها واحد دي بدأ جاي كم طه المحرر عكرتها هو يدو إني مدة صبرتي السنة ما كودم يسدي فاركوني قرحة أبيه إنه عرروه أبوه ama ay rabto in la meel gaarto odag inuu hoos ahaan u turxaan bixiyaan ay rabto inuu la fahmi waayo way dhacdaa kanu sidee baa een waxaan ku advise gareen lahaa aabo iyo hooyo calafkood waa kala dhamaada wana kala tagaan een reerkuna hadii wada joogan muranka uma fiicno arurtan waxyaabaha ugu horeeyo oo taabanaya maskaxdooda oo bugooda bugtada ku abuurayo waa wax aabaha iyo hooyada ka yimaada ayaa ciladaas ayaa hortood ka مركا ويكاجا حنون بضنطه سوق السجال بلودي سوق ودي كريمه ودي قيب وين كغلطي السجن معرفة تايجي وحرتي تري يحرقه وإنه السجن قيب وين اللي بحلا كقطة هادو جبردة على فكود كلا دماغه إنه تحت وحرتو جرام حان كل قبته أباي إسلا صاحبة وي شكرا هذا الب أنا أيدي ذي هتان عنك جواب وحتري عو أبياشي المها هو يكلي مرنين وحد لا يأبو dibaatada ka jirta London ama Europe oo dhan ka jirto runta hadii la isku sheego raganaga waa la kala tagaa dib male hooyadii aabaha haday isfahmi waayaan dib male laakiin waxa dhibaatadu ugu weyn ay tahay hooyadii caruurta looga tagay caruurta meel xun bay mareen oo xabis ay galeen maxaa aabaha Soomaaliyeed u diiday hadii wiilkiisa la xiro contact inuu la yeesho oo u tago waxa ciyaalka xiran waxay u badan yihiin single mother waxa dadka aabaha hooyada isla joogo way ka xiriin laakiin way yihiin waxa badan hooyada single mother ka caruurtooda xiran waa la xiray dib male aabaha qaybtii laga rabay ayuu iloobay maxay tahay warnaanta da furtay dib male war caruurta xabiska ugu tag la saaxiib ma aha u tag wac lacag si luguma baryaayo sharciga si cunugaagu waa barkaada dhalay marka aabayaasheen fadhi ku tirra mashquul ku yihiin allah soo aadiyo way aad baad mahadsantahay daawada xiga ayaa fursad la siinayaa halow salaam calaykum calaykum salaam walaal khadka toos baad ugu jirtaa damaa ku bilaabaya waa in salaamay salaamullah salaamullah
وين سلامي هذه هي قبلها يوم برمامش كودينا آد ياد وبرمامش آد أقرح بدوه هاي صوماليات بانهاي ريو كي بانهاي وحاس لقها اللي أردن بوا وحيالا آد إي تابرايا وحيالا معركتي أن مرهورا هيد إن معركتي أن هردو ذكا كعنو يا مركا نباتضا لقها اللي يوم ما حبسيدو كتشيري يوم نبكا نهايستا أو ميل كستبا نقو هايستا وحوي ووحين معركتي لوكا عوي أو دمر كوي دالين أو هويدي وحوي محام قرالي مي حبسيدو محي أقلان بالير horta ilmi xabiskii waa galay hadii xabiskii galo oo ilaahay kaaga soo saaro oo aad soo sarfeeyso sidoo xabiskii ugu tagtid oo ilaahay ku soo saaro ilmi inaad waxa bar inaad baleen u sameysid ba fiican waa galay ama hooyo aho ama hooyo kaliya aho ama aabo aho ama qof kale garab siiso waxa taas waxay ay ma aragtay ay hididil fiican ay tahay ilmi inuu samar dambe xabiskaas ku noqon arintana waxa way taladana ilaahay baa loo dhiibtaa anagu dumar hadaanahay hawl culus baan nahaysa aabayaashii waxay noqdeen waxaan waxba aan tarayn bay noqdeen waxaan malaynayaa inkastoo waxa arkay ilmi markii la xiro dhaaye heblaayada ilmi baa ka halaabay taas nolol miya taas xagee laga qoraa waa qalad weeye waa qalad waa ubadkiisii waa beerkiisii gabadhaas magaceed ma garanaya hadalkay sheegtayna aad iyo aad baan ugu raacsanahay waxa weeye ilmahaaga meel kastana cidina ninka la saaxiib way fiican tahay sababtoo ah ubadkaaga ilaahay ku sii hadiyada ilaahay ku siiyey baa badbaadsanaysaa oo badbaado ay tahay ninka soomaali tagoo fadhi ku darafka iyo xildhibaanada doontay miyaa xaggeed kala saaxiibaysa kuwaya yar baad haysa mid baa xabiskaaga jira guriga baa lagaa rabaa hawl culus baa jidha marka waxa weeye raggow horta ilaahay ka baqa ilaahay ka baqa mas-uuliyadii ilaahaynisa rajaal inuku ina ka dhig weliba wiilkaasiyaan ordhe maagira ragga dhan baan maagayaa ragga dhan waxaan jeclaan lahaa alwaaye waxaan leeyahay kor lahayn ka dhigaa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 
anigu dhibkaas waxba ay ka soo taabtay, waa soo taabtay dhibkaas. Hooyo waddanka wax badan joogtayna waa nahay 26 sano waa joogay waddanka. Way aad baad aad mahadsan tahay, dabcan waad qiiraysan tahay. Raggii Soomaaliyeedna ilfahaad u qaaday, waxaan jeclaan lahaa caawayna rag Soomaaliyeed oo khadka telefoonka soo gala oo arrinkan dabcan muhiimka ee xasaasiga inay nagala qayb qaataan kaalinta raggana ay difaacaan. Laakiin ilaa iyo hadda ma hayo rag Soomaaliyeed marka anaa goobjoog u ahaanaya. Way markay noqoto arrintan dabcan oo arrin aad iyo aad muhiim u ah, see wax looga qaban karaa waan isleenahay in marka horeba aanay dhicin waxa la yidhahdaa xanuunka ka hortagiisa marku ku dhaco hadaad dawada raadsato waa too late. Laakiin intayna waxaanu dhicin see looga hortagi karaa? Barnaamijkaas waxaa looga hortagi karaa sabar. Aniga horta barnaamij fiican aan soo wadaa oo sabar la yiraahdo, magaciisa aan ugu magac daray sabar. Ha, inay hooyada sabarto, sababtoo dhibka see looga hortagi karaa tiri dhibka waxaa koobi ku ee waxa dhacayo, wax kasta lagugu sameynaa ignoor saarto, inaad tii ilaahay fiiriso, inaad badbaado ilmaha ku sabartid, sababtoo adiga ha u fiirinin waxa uu kugu sameeyey qaladkiisa, qalad ha ku sixin. U fiiri caruurtaada, u fiiri meesha usii socdaan, u fiirin adiga kaa cabsanaynin. Markii aabu uu kulul yahay, aabu codkiisii sidan dhaqankiina lagu soo baray waa laga baqaa. Ilma ani waxaan goobjoog u ahaa la dilay oo hooyada dilka ka qarinayo, rabin inay booliiska tagaan see u caawini kartaa? Lawyerka wuxuu leeyahay anama caawini karo, booliiska ma caawini karo, waa qofkii dilay inuu dhaha Faisal baa idilay uu sheegaa. Wiilku wuxuu leeyahay ma sheegaa hooyo, barkii waxba iima qabanaya waddankan. Booliiska waddankaana waxa waa ciyaalka ayagaa xor ka dhiga, ayagaana xabsiga geeyo. Ma fahantay? Marka waxaan ku sheegayaa arrimahaas oo kaleeto inay iskugu imaanayaan in oo maxaa la dhahaa lagu sabro wax kasta oo kusoo marto, hadduu naa guursado waxba kaama gelin, afra ilaa u baneeyey, haddii uu waxba ku siinin dhaqaalahaaga sidii hooyooyinkii hore ay kusoo qortay ilmahaaga, adiga ismaamul hal midna waa kusii darayaa. Barnaamijkan dhowr sano ka horaa sameeyey nicimasho ugu magac daray burburka familka see loo xalin karaa. Waxaa ii soo baxday research dariska inuu caawini karo hooyada dhiban, suu ku caawini karaa. Marka solutionka ahayd waxa waaye dariska, cunugeedana ayadaa qarin karto, cunugeedana ayadaa macnaha u dacwoon, macnaha dariska wadi karto kiilo oo macnaha waxbarashada ka dambeeya. Hadday keeda hooyo aaba afar gacan ay ku korsatay, kan labada gacan hooyada keligeed ah, in ay Faisalo ay samayn karto, in alxaq in ay Faisalo samayn karto
لعد أما دبعتها هي شتى أما في كل نقطة جري إنه كأروت إنه أوت ما هذا باي ليفت إنه أوت إنه هاي هذا درس كأ بل أنت أسكت عن درس كأ ويوينج إس عويان هاي هذا أسمى بحنا أب إنه إيرسو أسمى بحنا أب إنه تبتو أسمى بحنا بركي باسك وحوب هي درس كأ يحلاش هو بريلو ويدين دانو هاي هذا كلام محا أقبطي محا نفط هذا أقبطي محا ذات كأ أقبطي تاس أيه أنا جرب سيد كسمي درس كأ هاي هذا ولاشا أو دبك كرعي نبي هذا يا الامتحان مجرى صلى الله عليه وسلم أمبياش يلسوي حرجرة وحوا وحو قرن قدر كست قرن لينرد الله كبد بعديان إلى إلهي نقفكي نجريدي إنه مكل من الله كدرسوا هو يدي سعوية وي أن خدك تلفونك حيا هدي وكشرة أن طبعا هنلسوك بيه هدي كلا أن هاي السلام عليكم وعليكم عليكم السلام توس بعد وكشرة ما كان هالي قلنا طبعا مدة كشرة سان في الأيام أن هذا ما قاعد في الأيام دب ما لا ولا لا ومس على دها لندن عند جنا هاي أنا يوكا كوسو نقول أنا ويل كي last year ماشنا لودي لندن لونا داو داو ولوس بجاري لكن هادانا ذاك رفام اللي بربرش داو أمرو لا هي مادي أو البكا في عن community كورين ورغم مولا أو ودن كندا يوكا نرشد أنت وبنى يوكا يكون لا لكن هادانا ماركاي تاغن أو صومالي لا لا أو مانتا داي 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 أنا هو سفاملي هذا مركي لوضع دعو أنا وحنا مثلاً هذو مركي إنه رجع مسؤول ده لو ذا أقول الأسبوعية أو نينك مسؤول ده وقيف أنا ذو مركو مركي مثلاً ينقرق مجا عين وكويا المالك استمجا عين كقرية نينك مرتي وصدقه بعد بعت إيرد ده تاجن مركا هذا ذو مرحان إنتي لو سكون نقطة جبر والبقول بيكسر توصي نمبل الحمد لله جورستة المات ذا شيء إن مجا حاجة مركو مال والبكوتشي رو أسجل مرتي ونقنا أسجل لفتي سين مسؤولية دقيبة في نواية وأبها فل مسؤولية قاتواي وأسجل أورال مال كل كي هاي مركا فرحي فرحي هذا يقدر عليا هواي في قيبت أقول بضم بين لفتي واللي بعد صدق أكيد هي المركرتها أم بقول كي بقول وحوى إلهي سبحانه وتعالى وحده قان كضمر هديه وقام يسويها لك ما تفرق بضني اللي بعد نواية ما نسا لكن منك رجع وحوان أجهي إني دواتوين بدن دمر كي شرطان الدمر أنا هاي تدوي عيالا نلاي dareemi kara dibaad alxamd lillaah saygeega dib kuma qawaan in ilmo oolaad ay lahayay in gurigiis uu shaqeeyo ilaahay qaar haasi yaqriya duunba laakiin ana markaan fiiriyo communitygeena community balaaran waxaad arkaysa gabar sagaal ciyaal la daala dhacaysa toban la daala dhacaysa laakiin problemka jira waxa waa in ninka haduu shaqada ka sii waayo xataa tiraa shaqada ay la qabo kani la samee walaal la samee kani la qabo walaal walaal farxi farxi aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya dabcan raayigaaga ana suuban ee soo gudbisay in مسلدهم جدهم بعانوا إن هذا كذي نحدي جاية إن دوات أوين أرتن أكذن كرتاي واسف هم عند حتى الله لا بدور أديات أنا ورن ولاش ووما هتصنت هاي ورنتت إن ركوا ولا بدت تير وأباها يهوى ذا إن جرجا أقل كذا بدي ستير مركا أبايو إن وضم هتصنت هاي وإذا هي دي أسوجي دس لكن وحجرة دمر بدن وهوية بدن وصبرتا oo aad maratay sabarkeedu u muujisa diidan in rarkeedu kala dhantaalmo oo u hoggaansan adeecida ninkii rageeda raga qaar ayaa laga helin iyagoo wax la mid dalka loo dhigay inay udubka qabsadaan ay ku hoggaamiyaan awladii hooyadood dumarka qaar ba diidan xagga dumarka aanu baytaas dumarka qaar ba diidan inay ragoodu hoggaamiyaan ragga ayagana waa أولو أمر إلى هبانا كدجي حداي أودير سين وحلها يا أنت سكنا هوي أودير رؤى إنه سيجد هو جميع مركا أدمن قوام بالعمل. وين أدمن حسنت هاي أن خدك حاجة هلا السلام عليكم. هلا السلام عليكم. وعليكم السلام وحن أمر إني وحرتيني نمبر حرتيني لكن لا تيجي مسود عين أنا ولا أضمن عقب إذا ما كل كفت مية. ولا لواد السلام إذا ما أنتي نديكي قبلها با. سلام الله. أدمن وقف رحتي أريماتي أنا سجيت سين. aan runta sanama kale soo sheegay oo iyo dumarka hore haday fikradii waad baro la qaba anigu waxaan aaminsanahay xaqiiqda ugu weyn ee tahay aan waxaan ay adan qaadanayo in rag iyo dumar isku jiraan waayo hadii aad ku shaqaysto oo miis iyo reerkiisa u shaqaysto
ما أهان هو يده مركي دبك كده عدو أما مركي أباها تو إن وناجة كتلة سو جوري يده قفنا مجعلين وبربرو مرة والبن هو يده يسبر بدن تاني يعني مثلا هو يكبر بدن أو معناه جروب عمل إنت وشيء كيان وحقل دفنسيين أما بربر كده عويد تلا لكن مرة هو يده كسر نقطة وناجة في رسالة مرة والبن وحى أنا قلت يا جناي وحى يكو كان هو يكو يمد هو يا وحى كسي هو إلى تاي مهم إن أيضا الله صبر إتاي إن أباياش أيضا معناه الله شقيان نلاش هذا لما أتنا إن المي سمفرين أو ما كله تجين إن أيدي يا عبيه كله تجين إن عروت يسمع قطه متكلم وقدر فيصل مركا عروت لاش كست واحد عن حبر المرة بيني وقرصنه قف سوماله واي مركا له مايا أنا أجنبي بسبب تسمالي دي نم بودقالة واي هوي أبو مر خيال دقالة محام كفلا أنا عروت حبسيه كل شيء تبقى كورستان ها مركا وبرامج بدنا كقبطي برامج بدنا يوتيوب كجلي لكن مرة والبعنيق ما أنت سمع فل إيو حبس أيام جعلنا كله برنامج كسو حساسي بظن وليه مرة ما هذا إن مركتها سياق بحلين. وين البرنامج شو جبوا مرة يوحن جعلها إن ريد وجود ما ينال نسيو إنه حن كهل لأنه موضوع وها بتبعد ده ده يرت الصومالي بس دي لوجو هرتك لما كهرباء إنه إلمه أو حبس كلو إريج وجود ما يمسين يا. هرتك كرتجا إن هرت فيصلو سوسايتي عن كجفنو. society aan ku jirno waxa waay british society waa british society society aad u xun waay waay cunug freedom oo waalidkii mid uu siimad ka sii badan uu haystaaba way adag tahay mid kale hooyoyinkeena aabaha iyo ilmaha halkaan ku dhasho hal la keeno isfaham xuma jirto cunugaagu baarku ah oo iska dhigaa inuu ku fahmay ayuu behind your back inta bax banaanka gadaashada wax ka sameeynaaya waana maraa'ig markay guriga joogan marka waa musiibo uu habsatay ii wadankan sidoo u yahay arruntii dhaqanka qaateen koortag qof walba jecel yahay waalidkasta inuu cunugiisa badbaadiyo wuxuu qabto badbaadadii way adag tahay 100% way adag tahay hadii san hooyada any holiday ee lacag intay arursato ee arurta ama qaahiro ama afrika iyo meelo dadnimada iyo shakhsi ku jir cunuga aan la geeyin uu is arkayni noloshaan uu ku jiro nolol ka duwan wallahi faisal way adag tahay aad ay u badan tahay intaas aan u bixlaa naxay arido ugu dambeeya arido ugu dambeeya waxa taa arurtu waxa lagu la shaqeyn kara maal dhowid wiil walaalka barnaamij u sameeynaa aan ku azumayaan dhageystay arurtu wuxuu yiri markay koraan la koro way waana la kortaan waana waxa sameeynaa la sameeysaa waana aqligooda fiirisaan waa meelaha ay tagaan football kale ayaa arurta laga wataa markay arurta mid ku ugu fiican ayaa la baxaa oo macnaha in maxaa laha leh publication fiican dad badan keenin karo marka meelaha soo kale inay waalidka tagaan iskoolka markuu cunugu ku dhiban yahay ama culays kale oo rabin inuu iskoolka aado cabsii ayaa jirta وأنا راعدة عنك، مركا كسر نقطة ما عنك عنا every day ترى هذا هاي هاي مانتك ورا سكول، أم أوكي دوك ده هذا كإني نكبر دين هاي هذا نساعات كتب يكون نقطة إلا شك كتب إلا صاحبته بورسيس إفرته مرة بيكون تراش أكون كيسة أما أي فيرسو عيابها تلفين كيسة كجروك عليه هدي ومعناها كتب جانا ليس كم قاعدة قرطه سئ ولا حريرته معناها كرتك وحجر هاي إني إلا صاحبته أنا جانا ناسي ما هذا ما دام أم برنامج بدن أم بحين نسيت والدك إلما يسكو فيهم الكران lawyerin badan ee training siyaan arurta qatarta ku sugan sida looga badbaadin laa ama loo siri kara ama looga celin laa training ah ayaan bixinaa nala soo xiriir taleefankeena waxaan dhiibi doonaa studio ayaan dhigi doonaa magacaygana waa Naciima aad aan kaga mahad celinaya TV-ga dhamaan aad oo nasta hada kaagu dambeeyay erayga ugu dambeeyay walaal waad mahadsantahay horto wax badan lagu noqdo waxa looga hortagi karaa waa laga dhameyn karnaa ma ku dhihi karo laakiin
مهم وحاقة إن عررت إيه والدكو إيه relationship كود أدقوا لك سنادة وقال إيه society وحاق المهاجة لباتوين كأوه بطن أدوك عشكرتا ودحكي الكتاتك وحواي فوتبول جي لجيتك أدقى لديل هو يضا إلو أبوه وحوا يكوها لينين المهاجة أدقى توتق وحيرو ويلا المها يركا قب وحي تغي تغي وحاق دمبئن بتبادنو كو دمبني سيدان او بد كوي هور تغينا سيدي لولا جان قادل هوان وكو تلتشرنا لكن المهن وإنان لدبا صعودو لدبا صعودو إن شاء الله وهاك آدي آد أياد أمها تسنتهين طبعا برنامج كي مدى شكر سن أيو كاسيها ويقال قيب كريين قار كميدا هوان كسوماليات إدقن ودن كان إنجريس كإسلام أركانا برنامج كاسيلي كيسا مقوني كيسوها سيدي لوغو هور تغي لها دا إيرتا سوماليات إي كوشرا حبسي دالكن UK سوصارها برنامجكو وحوهانيكو أفايسال آدن ميعاد دانكا كامرتا واجي بي محمد تطبات كدامين تاكو كل بدون برنامج كان من لميدا دمان تايوحانو يدوكو دافينا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.